dalada hanuuninta bulshada ee Irshaad ayaa jaamacadda Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay dagaalada ka jira magaalada Gaalkacyo iyo waliba abaaraha ka jira. Culimada diinka iyo waliba dalada iyo dhalinyarada ayaa aragtiyadooda ka kala dhiibtay sida dagaaladaasi lagu qaboojin karo. Waxaa warbixinta warkan inoo diyaariyay wariyaheena Xamse Cabdirashid Jaamac Cadaani. Kulankan oo looga hadlayay sidii loo xalin lahaa colaadda Gaalkacyo ayna soo qaban qaabisay dalada hanuuninta bulshada ee Irshaad, waxaana marti gelisay jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa loo qabtay ardayda jaamacadda. Kulanka ayaa intuu socday waxaa lagu lafaguray sidii loo soo afjari lahaa colaadda, isla markaana loo taakuleyn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, waxaana afkaartooda isdhaafsaday ardayda jaamacadda wax ka barata, culimada u diinka ardayda iyo mas-uuliyiinta dalada. Hanuuninta bulshada ee Irshaad ayaa goobta ku faaqiday sida ay qayb lixaad looga qaadan lahaayeen joojinta colaadda Gaalkacyo oo muddo soo jiitamaysay. Sheikh Cali Dheere oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa maamulada ku xifaaltamaya magaalada Gaalkacyo ku booriyey in ay raacaan waddadii suubanaheena Maxamed Naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee dhiigga qubanayana ay joojiyaan. Yaa gurigiisa inuu duma jecel, yaa bakhaarka in laga guba jecel, yaa caruurtu inay iskool weyda jecel, yaa naxdinta iyo oohinta hooyooyinka Soomaaliyeed jecel, yaa usro nabadahoo soo gashay oo casho karsanaysa inuu madfac ku dhaco yay raalli gelinaysaa, waa cidna yay dan u tahay, waa cidna yay dan u tahay. Saakana waagii bari walaal aan kala cararno, googaa cagale saakana waa kala cararaynaa, cidna dani uguma jirto. Waxaan leenahay oo aan odhanaynaa oo min acmaaqi qalbi odhanaynaa, intaan Ilaahay ka cabsanno, dadka weliyo amriga ee mas-uuliyaddu saaran tahay ee ummadda masiirkeeda wax laga weydiinayo, ama federaal ha ku shaqeeyeen ama dowlad goboleed ha ahaadeen, ayi qof kasta oo Soomaali ah mas-uuliyaddi saaran tahay, innagu intiina saarnayd waynu caddaynaynaayo. Ilaahay wuxuu yidhi wa idakhadha allahu mithaaqa alladiina uutuu lkitaaba latubayinannahu linnaas, innagu waynu caddaynay inayna xaq ahayn baynu sheegnay, inuu istilku xaaraan yahay baynu sheegnay, in barakucu masiibo yahay waynu caddaynay. iyagana waxaynu ka rabnaa Ilaahay idamkiisa inay awooddooda isticmaalaan. Ardayda wax ka barata jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa isweydaarsaday su'aalo badan oo maankooda ka guuxayay kuwaas oo khuseeya sidii nabad loogu soo dabaali lahaa colaadda Gaalkacyo. Cid colaad ka dhexayso maaha, iyada faktorkoodu waa gaaban yahay, iyaga oo mas-uuliyiinta la yidhaahdo ka daaya siyaasiyiinta labada dhinacba, iyadoo la yidhaahdo ka daaya urinta colaadda ku haysaan iyo xaabada ciidanka ay soo adeegsanaysaan. Abaartu way soo noqnoqotay, waana aafo soo noqnoqotay oo saameystay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Abaaru mar bay soo noqnoqdaan, sanad walba way dhacaan, laba saddex sano way dhacaan, mar bay soo noqdaan. Marka waa in la sameeyaa, waxaan oran karaa anigu, national waa in la sameeyaa, national emergency fund loogu talagalay in marka la daraaseeyo in abaar soo socdo sanadkan oo kale ama shan sano oo kale, in national lagu sanduuqii la sameeyey lagu baxsado xilligaa abaaru nagu soo fudayay. Marka taas ayaan looga gudbi karaa, waan oran karaa. Horta waxa keenaysa muhiimadda ugu muhiimsan in qof walba colaad midqaala duratin colaad hadduu qof ku jiro nabadeen marna ma dhacayso, runmaa fiican. Horta annaga in dhexdeenaas ka fiirino, qof ma jirtaa dhahayo qofka colaad uma qabo, run haddaan sheego waa maya. Qof walba wuxuu dhahayaa qofkaasba ka tabanayaa, qofkaasba colaad la ahay. Horta marka qof walba hadduu qofka colaada iska saaro, marka waddankeenna horumar bay gaaraysaa, burburka iyo waxaasna waa baa'aysaa. Ugu dambeyn, afhayeenka ururka dalada hanuuninta bulshada ee Irshaad Bashiir Maxamuud Shire ayaa bayaan ay soo saareen goobta ka akhriyay. Culimadu waxay baaq nabadeed u dirayaan maamulada Puntland iyo Galmudug oo iyagu hoggaan u ah ummadda in ay ka shaqeeyaan sidii nabad uga dhici lahayd magaalada Gaalkacyo, ayna kala qaadaan ciidamada ishor fadhiya si shuruud la'aana. Qodobka labaad, culimadu waxay u soo jeedinayaan isimada iyo culimada labada dhinac inay sulux ka geystaan, una hawlgalaan sidii xal waara oo kama dambays ah looga gaari lahaa khilaafka gobolka Ragaadiye. Maadaama dalku ku sugan yahay marxalad adag oo ay sababeen xaaladihii liitay ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo abaaruhu, culimadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay u noqdaan, una toobad keenaan si musiibada aynu ku sugannahay Ilaahay inuu ka faydo. Culimadu waxa ay farayaan guud ahaan dadka walaalaha ah ee ay waxgeeladu kala gaadhay inay iscafiyaan, isuna tanaasulaan si loo gaaro
موافقه iyo iscaayil umada dhexdeeda kulankan waxa lagu la fagaaray intuu socday colaada gaalkacyo abaaraha dalka ka jira iyo qodob kale oo dhamaantood xal u ah shacabka Soomaaliyeed ee dhibta qabay 22 sano ee laga soo gudbay balse hadda qaba rajada in dawlad wanaagsan ay dalka ka dhalato Xamse Cabdirashiid Jaamac Warbaahinta SBC Boosaaso